madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa xog waran uu warbaahinta ku siiyey wasaaradda horumarinta caafimaadka ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland uu booqasho ku yimi. Waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ee xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Waxaynu galnay marxalad ka duwan marxaladihii aynu ku jirnay. Wixii shalay ka horreeyay. Darrad wixii ka horreeyay, marxalad cusub aynu galnay. Marxaladaasi waxa weeye, awr hore waxaynu ka hortagaynay oo aynu ka digtoonayn inaanu cudurkaasi gudaheena dalkeena soo gelin. Cudur ma aha, waa aafo, waa cadow, waa dabkoo kale, waa aafo. Waayna soo galay. Ilaahay ha u naxariisto, qofkii u horreeyay waa ku dhintay. Ilaahay naxariis jannada ka waraabiyo. Dadkiisii iyo qoyskiisiina waa ka tacsadeen marxuumkaa shalay lagu aasay, darrad lagu aasay Bowrame. Taasi maxay inoo sheegaysaa? Garadankaas. Waxay inoo sheegaysaa in xanuunkii ama cudurkiisaa looga baqayo intaa laeka inuu inagu dhex jiro. Waxaanu haynaa dhimasho, waxaynu haynaa inuu baalkiina dhex galay. Waxay imika dhakhtaradu ii sheegayaan haddii aad hesho qof uu cudurkaas saameeyey in ay tahay 50 kala qabeedo waa qaciil. 50 kala yuu sareeyey. Dad cusub oo xoogna way dhahay. Haddii la yiraahdo ilaa 2 cisho gudahoodna waxa shaqaynaya baalka lagu baaray. Marka tirada la baarana, waan hubaa inuu tiro badan soo baxayso. Waxa kaloo dhakhtaradu inoo sheegay cudurkani inuu leeyahay markuu imika kaa baxo inuu mowjado istaba yaala yahay sabab oo kale. Oo mowjado ahar markay ku dhacdo haddana muddo ka bacdi in mowjad kale kugu soo socoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bahda caafimaadka ee Soomaaliland ku bogaadiyay dadaalada wax ku oolka ah ee ay ka galeen inay bulshada ka badbaadiyaan xanuunka COVID-19. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa oo u bogaadinayaa bahda caafimaadka. Qofka caafimaadka shaqeeya oo dhan ama baraafid ha ahaado ama wasaarad ha ahaado ama qof aqoon cilmi bartay ha ahaado caafimaadka aad iyo aad ayaan ugu bahanqayna. Ilaahayna ka tsaaysi hawsha inoo qabteen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa fariin u diray culimo aw diinta dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Bal culimada oranaysa la joojin maayo xadiiskii baa ogol, caalamkii oo dhan baa ogol, waxa xidha kabcadii, waxa xidha majlis rasuul, waxa xidha muqadaskii. Beytulquds baa xidhan. Bal waxaa loo diidayay ciddan lagu eryayay ee dadka leeyahay waxa maqabtaana socda. Ninka fadwaa weeye masaajidka dadka joogawooda caafimaad qabaan oo isma gaarsiinayo sheekhalahow cilmigaabaad keentay. Haddayse dadkaasi dhowaanay dhintaan meelad aakhira adigu wixii ku dhintay wixii qaaday aanad qaadin dembigoodii. Culimada waxaan ka doonayaa in halkaa arrintaa meel la dhigo. Dadkii meela laynaya. Dadka imika noqday lagu arkay xanuunka laga helay imaam yaa ka mid ah. ومجتمع كآخرية هي تفسير تبليغ ما كملة كوكل شراء كملة ما كان يقانو مدحنا جمهورية السومال لان مدن موسى بيحي عبدي او هذا الكيس سيوطا ايا كهالي شل كدعي توجين تقاتك اسوغو تعسو دري لبقفو كوكل يودا شل كاس وحان اعادو بحو ماهي انو شل كدعي قاتك والله وانا نقاد انتين waan ka tahsiin ehelkoodii qarankaba iyagana ilaahay naxariis nooga baryay may ahayn warqadku waa maanta cudur baa inahay oo dhib baan ku jiraa in laga joojiyo in la jeero oo rashilka tala ka dhaw waa filay in qaadaha tarbaana bilaabmo waa filay in dad qaadka eriyo doondo inay jiraan laakiin ma filayn boqolkiiba 30 dadka bitaac kamid ama ka badan inay mar qura u dhaqaaqaan xaqiiqada yalla. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi geesta kale waxa uu la hadlay dhakhaatiirta Soomaaliland oo uu kula taliyay inaanay bulshada jahwareer ku ridin. Laba wiil ka hor dhakhtaradeena waaweyn ee ugu aragsan rag ka mid qayb ka mid ah oo aad u qadariya isaguna sheegay inuu yahay dhakhtarka ugu cilmi badan maanta Soomaaliland. Anaguna aan ku ogol lahay waa ku doos cunno nin kastoo cilmi badan maanta. Fariin bay noo soo diray uu leeyahay kala fogaada caafimaadka ilaaliya uu inagu adkeeyey. Waynu ka qaadan qaadka joojiya dadka hala ilaaliyo madaxweyne marxaba. Maanta wixii arrintaa wax ku hadlaya ee wax hagaajinaya waa ogol. Bal amarka ilaahay haddana isla dhakhtarkii ayaa maalintii dhigay qaadka la joojiyo dadka hala kala eriyo. Shaqaaliisu laa boqora u qabtay xaflad meel suu keenay. Xag walba inuu jeedinaya.
هذا أختار هذا كنيسو كيريال هو أرسلنا تن دائرة إليهن إياه وند من القرآن نومري مدحنا الجمهورية الصومالية المدن موسى بيح عبدي وحوفرين ودري قدهم بقيبها كل الدول الشعب الصومالي لان وحن أباهنا وكل علنيه هذا أيضا مسكح ذين وحكم ذين هذا أيضا أرنتار رميسن إنه حاسي تروه هذا أيضا رميسن إنه قف وربه خطرك تروه إنتين هالك هتاعن إياك مساجد كوتشرة إياك الدكان كوتشرة إياك فيلا دووي كوتشرة إياك بول خير شيفا إياك غير الله شوقة إياك بيرت قضايا إياك دوني دسارة لما إنتين ما أنت نيو وربه خطر بكوتشرة قبر وربه خطر بكوتشرة وأنا ثور تاء وأنا أنا سلق عظمة دتك استثنية إيراع عدد دشة إيراع عذر قالات إيراع إنك إنه أمر مايو وارد دليل ما يصير دتك الجوي دوان عيديد إسماعيل أكيد تلفيشة كقرن كشمورية الصومالي الآن وسارد ظهور مريت عافماتك.